daawadayaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar gambeelka hore oo daawo wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga qaranka soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaaray ururka al-shabaab islamarkaasina deegaano ay 10 sano haysteen kala wareegay deegaanadaas oo lagu magacaabo janaale ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa soo bandhigay awooddooda ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa waxay maanta la wareegeen deegaanka janaale ee gobolka shabeellada hoose halkaas oo la sheegay in dagaal uu ka dhacay maanta deegaankaas islamarkaasina si farsamaysan oo awood leh ula wareegeen gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose ayaa duhurnimadii xaqiijiyey in dagaalkaasi uu ahaa mid ay ciidamada kaga xoreynayeen haraagii shabaab ee meesha ku sugnaay sidoo kale warar ayaa maalmihii lasoo dhaafay sheegay in halkaasi shabaabkii ay banneeyeen islamarkaasina qaarkii ku haray ay maanta ciidamada lugta mariyeen taliyaha ciidanka lugta soomaaliya jeneraal cabdiraxiim maxamed dirir ayaa waxa uu horkacayay dagaalkaasi ciidamada dhiiragelin ayuu u sameynayay islamarkaasina asiga ayaa la socday master taliya dirir ayaa sheegay in ciidamada ay sii aadi doonaan deegaanada kale ay shabaab ka joogaan gobolka shabeellada hoose islamarkaasina waxaa la arkayay asigoo fanaanadiisa watay islamarkaasina taarka ama fooneeyaha gacanta ku watay sidii uu ula hadlayay ciidamadaasi oo dhiirigelinayay si kastaba ha ahaatee guushani ayaa iminka dowladda federaalk soomaaliya u noqonaysaa inay janaale oo 10 sano oo xiriira ururka al-shabaab haysteen iminka ay kala wareegeen magaalada janaale ayaa ah istaraatiiji islamarkaasina shabaabka ay u ahayd meelay aad u ilaalin jireen si kastaba ha ahaatee caawa ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa gacanta ku haya dhinaca kale qarax xooggan oo ka dhacay boosaaso iyo gaariga la qarxiyey cidda lahayd oo la shaaciyey wararka inaga soo gaaraya degmada boosaaso ee gobolka bari ayaa waxay sheegayaan in weerar qarax uu ka dhacay maanta magaaladaasi casir liiqi ayuu ka dhacay weerarka magaalada boosaaso meel ku dhow shirkadda isgaarsiinta goolis iyadoo gaari waxyaabaha qarxa uu ahaa islamarkaasina halkaas ku qarxay si gaara qaraxa ayaa lagu xiray baabuur nooca raaxada ah ee loo yaqaano nooha iyadoona la arkayay dab ka kacay gaarigaasi islamarkaasina sawir laga soo qaaday la arkayay gaarigaas oo aada u gubanayo waxaa gaariga la sheegay inuu lahaa nin ganacsade ah oo maamulaha shirkadda ganacsi oo aan magaceeda la xaqiijin ka howlgelayay balse ma jirin wax khasaaro nafeed ah oo mid hantiyadeed oo ka dhashay qaraxii gaarigaasi si kastaba ha ahaatee ninka lala beegsaday ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa ganacsade islamarkaasina aan la sheegin shirkadiisa iyo magaciisa intaba sawir laga soo qaaday gaariga oo qarxay ayaa waxaa ka muuqday dab qabsaday holaciisa ma jirto cid sheegatay qaraxaasi ilaa iminka waxyaabahan kale waxaa la sameeyaa ma lagu yaqaanaa ururka al-shabaab islamarkaasina markii ay halkaasi wax ku dilaan durbadiiba sheegto laakiinse qaraxani wax ku dhintay haba yaraatay ma jiraan dhinaca kale somalilan oo war deg deg ah kasoo saartay cudurka corona islamarkaasina marra culculus oo dhigtay iyo qaabkii ku hortegi lahaayeen khudbad dheer oo uu sheegay madaxweynaha maamulka puntland muuse biixi cabdi ayaa si qoto dheer uga hadlay xanuunka saf dheer ah xanuunka saf mareenka ah ee dunida oo dhan ku faafayay corona viruska iyo sida ay dowlad ahaan ugu diyaar garoobeen ka hortaga la tacaalida xaalad kasta oo kasoo kororto xanuunkaasi adduunka saameeyey ayaa layidhi madaxweynaha somalilan oo maanta saxaafadda kula hadlay qasriga madaxtooyada oo ay hareer joogaan xubnaha guddiga ee uu dhowaan u magacaabay ka hortaga xanuunka corona viruska ayaa ugu horeyn caddeeyey inaanu caabuqaasi weli soo gaarin somalilan islamarkaasina warbixinta ugu dambeysay ee laga keenay xuduudaha kala duwan ee dalka ay caddaynayso badqab buuxda ayaa lagu yidhi madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxa uu tilmaamay inaan xanuunkani weli loo helin wax daawo ah balse bulshada looga baahan yahay in muhiimad gaar ah la siiyo ka hortaga waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi adduunka oo dhan waxa uu isku raacay inaanu xanuunkani daawo lahayn oo laga hortago tallaabooyinka la yidhi ha laga hortagana waxaa ugu horreeya in meelaha lagu ururayo la daayo caalamka oo dhan bannaan wuxuu yidhi baana isku raacsan waxaana loo baahan yahay inta ka maari waayse mooyaane nolosha iyo sidii aynu caafimaadka u ilaalin lahaynay in lays waafajiyo ayuu yidhi madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu si cad u sheegay in cidda loo daba fadhiisanayo wararka la xidhiida xanuunka corona viruska ay tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cidda ayuu u igmatay inay u hadasho waxaana ummadda somalilan u sheegayaa inaynu maanta ku soconayno awaamiirta wasaaradda caafimaadka cid kalena amarka ma bixin karto
oo yiri ama kama warrami karto aniga madaxweynaha ahi waxaan raacayaa amarka uu siiyo dhakhtarka u hadla wasaaradda caafimaadka wasiirku tiisa ayuu raacayaa jannanku tiisa ayuu raacayaa saxaafigu tiisa ayuu raacayaa ninka baayac mushtarka ah tiisa ayuu raacayaa ayuu raacay ayuu yidhi sidaasina waxaa ku jirta uu yidhi danteena si aynu u nabadgalno ayuu yidhi madaxweyne muuse biixi cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu madaxweyne muuse biixi cabdi sheegay in xukuumadda ahaan ay diyaariyeen meelo lagu karantiilayo dadka xanuunka looga shakiyo ama lagu arko islamarkaasina ay khubaro caafimaad geynayaan xuduudaha kala fog ee dalka dalka dariska ahna kala shaqaynayaan sidii wadajir loogu hortagi lahaa xanuunka waxaanu uu yidhi waxaynu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantiilayo 6 magaalo oo waaweyna xadkeena meelaha la tegi doonana sida ay u kala dad badan yihiin waxaanu u diri doonaa uu yidhi caafimaad waxaynu leenahay xadmin low yacaddo ilaa boosaaso agteeda xadkaasina waxaynu kaga nabadgelaynaa uu yidhi inaanu tallaabo qaadi karnaa in dowladaha aynu jaarka nahay in la yeero ama la yareynayo uu yidhi xiriirka aad iyo u midaysan oo aynu kolkan iska wada daafacno oo ay wasaaradda caafimaadka ee dalka ee deriska nahayn ay midoobaan si kastaba ha ahaatee madaxweynaha hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha waxa uu bulshada u diray fariin muhiim ah oo wuxuu la xiriiraa siyaabaha xanuunka looga taxadiri karo si looga badbaado wuxuu yidhi fariinta ugu horeysa ee aanu dadka ka codsanayo oo ah in la hoggaansanaado awaamiirta dhakhtarka marka horena waxaa la yidhi ha la yareeyo meelaha lagu soo buuqo laakiin aroosyada jira oo xafladaha jira ayuu yidhi intii laga maarmi karo waa in la yareeyaa ilaahayna ha nabadbaadiyo waa nafteeni waxa aynu ka hadlaynaa ayuu yidhi madaxweyne muuse biixi cabdi dhinaca kale culimmada diinta ayuu madaxweyne muuse biixi cabdi ka codsaday inay doorkooda la xiriira wacyigelinta xanuunka safmareenka ah ee qaataan islamarkaasina bulshada si cilmiyaysan ugu sheegaan qiimaha ay diintu siisay nadaafadda iyo ka hortagga oo ay labada shay ee xanuunka laga badbaadi karo waxaanu uu yidhi culimmada marka ay diyaariyaan waa inay u midoobaan ee dad baa waxay yidhaahdaan cudurkani muslimka kuma dhace gaalada unbaa uu ku dhacaa laakiin bani aadamka waa isku wada mid cudurkana wuu wada qaadaa gaal iyo islaamba wuxuu ku dhacaa sina waa looga wada taxadarayaa qofna yaanu lagu aamusin ayuu yidhi cudurkani muslimka kuma dhaco iyo waa ciqaabee cudurkani dadka wuu wada gaadhayaa si ha laga taxadaro oo dadka taxadaraha loo wada sheego culimmaduna doorkooda ha ka qaadato oo caaqido ahaan nadaafadda iyo inay ka hortag wanaagsan yahay ay sameeyaan ayaa loo baahan yahay si kastaba ahaatee madaxweynaha hadalkiisa sii wada islamarkaasina khudbadiisii dheeraa ayaa waxa uu yidhi xirfadayaasha dhinaca warbaahinta ayuu sidoo kale madaxweynaha fariin gaar ah u diray isagoo ka codsaday in xogaha xanuunka coronaviruska la xiriira ay keliya ka qaataan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ee dalku ciidanka ee uu haysto cudurkani waxaa ka qaban kara uu yidhi waa saxaafadda maanta dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay uu yidhi waa nafteynie waxa ay dhakhaatiirtu inagu amraan sideeda ugu gudbiya oo aynan gelina uu yidhi war aad meel kale ka maqashaan iyo jariirad aad meel kale ka soo akhrisaan iyo dhakhtar aad la sheekaysateen wuxuu ku yidhi wixii talo ah ee la haynayo gudaha ha loo keeno ayuu yidhi madaxweyne muuse biixi cabdi taasoo ula jeedo in wariyaasha halkaasi ka shaqaynayo keliya loo baahan yahay in warka ay si toosa u tabiyaan ee dhakhtarka magaalada hargeysa jooga ama loo idmaday halkaasi ay ka dhegaystaan ugu dambeyntii madaxweynaha waxa uu sheegay inuu dalka geliyey digtoonaan dhammaystiran islamarkaasina ay qaadi doonaan marka tallaabadii loo baahdo isaga oo caddeeyey inay dowladda ahaan xiriir ballaaran la sameeyeen hay-adaha caalamka ah iyo dalalka kale ee adduunkaba waxaanu u bulshada ugu baaqayna uu yidhi inay iskaalmaysanno oo aan tashiishaan wixii hanti ah ee ay gacanta ku hayaan ayuu yidhi si kastaba ahaatee taas oo uula jooda islamarkaasi in laysgarab istaago wadamada deriska ah islamarkaasina lays xakameeyo oo aan socdaalka wadamada kale lagu aadayo la yareeyo ayuu yidhi halkaa naga daawanaysa cali sirmiida badnaa.